السلام عليكم سو dhawaada asxaabta maanta waxaan qaadan doonaa xiisad ku saabsan xisaabta ama cashar ku saabsan xisaabta buuggan waxa la dhahdaa everyday mathematics baa la dhahdaa waa buug xisaaba maanta waxaan qaadan doonaa numberka loo yaqaano 9ka iyo isku dhufashada bal qaabka looga shaqeeyo numberka loo yaqaano 9ka isagu muxuu kaga duwan yahay xisaabaad kale si yar oo fudud ma looga shaqeyn karaa ha waa kan soo raac bismillahir rahmaanir rahiim soo dhawaada asxaabta waxaan qaadan doonaa xiisad ku saabsan xisaabta isku dhufashada numberka 9 numberka 9 hadaba wuxuu leeyahay mucjisooyin uu kaga duwan yahay lambarada kale marka lagu dhufanayo xisaabta si yar fudud baa runtii looga shaqeyn karaa bal ila soco waxay soo saari doonaa numberka 9 la dhahdo inta lagu dhufanayo 1 ilaa 9 way waxaan ka bilaabanaa marka lambarka loo yaqaano 1 2 3 4 5 6 7 8 iyo 9 okay inta haddii aan ku dhufano mid kasta 9 qaab yar oo fudud ayaan uga shaqeyn doonaa runtii waa tricks waa habab yar oo fudud runtii oo laga shaqeeyo isku dhufashada numberka loo yaqaano 9 marka asxaabey soo dhawaada xisaabta runtii wax adag ma aha wax cusub baa jira adduunka wax adag ma jira ma filaya waayahay 1 ilaa 9 ayaa maxaan ku dhufanay waxaan ku dhufanay 9 marka waxaan sameyn doonaa qaab yar oo fudud baan runtii uga shaqeyn doonaa way halkaas sare waxaa kasoo bilowdaa 1 marka lagu dhufto 9 waa maxay waa 9 soba 0 kasoo bilo 1 2 3 4 5 6 7 iyo 8 way 8 maxaa ku xiga hadaba 9 baa ku xiga sooma 9kii xagga sare kasoo bilo haddana 9 hoos u soco 8 7 6 5 4 3 2 1 okay sax ma tahay 9 lagu dhuftay 8 way hal lagu dhuftay 9 waa 9 laba lagu dhuftay 9 waa 18 saddex lagu dhuftay 9 waa 27 afar lagu dhuftay 9 waa 36 asxaabay soo dhawaada muuqaalada dambe la soco runtii oo muuqaalka haddii uu ka cajabiyo subscribe dheh si aad ula socoto muuqaalada dambe fadlan subscribe dheh like and share thank you